waagaagda wadayaal annagoo gubjoogaana waxaan qayb ka nahay aan soo timi doonaa barnaamijkan beeko ay ugu talagashay daawadayaasha ama daawadayaasheena sharafta badan inay farxadda ciidda ah maalinta kuwaada ciidulfidriga ah ay kula qaybsadaan waxaa jiri doona hadiyado dhowr ah oo shirkadda beeko ay ugu talagashay daawadayaasheena sharafta badan inay helaan oo guuleystaan waxaana jiri doona hadiyado noocyo fara badan dadku way garanaysay badiyihiin waxaana jira nambaro nambaradaasi ku xusan hadiyada qaaliga ah barnaamijkii ciidda ee shirkadda korontada beeko ugu talagashay dadweynaha soomaaliyeed ee ku nool caasimadda dalka soomaaliya ee muqdisho haatan waxaa la dhex mari doonaa mikrofonka annagoo sii doonaa hadiyada qaaliya ee ugu talagashay shirkadda korontada beeko madaxdeeda marka qofka ugu horreeya markaan u yeeri doonaa oo nasiibka u yeeshay in nambar uu qabsado kadibna nambarka uu qabsado iyo hadiyadaha ku xusan waan gudisin doonaa waayag daawadayaal nambaradu hadiyadu ay ku xusan yihiin waxay ka bilaabanayaan waa nambar kow ilaa labaatan kow ilaa labaatan inta udhexeysa waxaa ku xusan hadiyad hadiyadaas oo shirkadda beeko ay ugu talagashay dadka soomaaliyeed ee ku nool muqdisho inay kula qaybsadaan farxadda ciidda maalinta koowaad ee ciidulfidriga marka waxaa ila taagan mid ka mid a dadka ku nool magaalada muqdisho soo dhawo magacaaga waa dhawan bismi illahi raxmaani raxiim magaca waa liwaan maxamed cusmaan ku nool magaalada muqdisho waan dhawan liwaan soo dhawo mar kale nasiibkaaga tijaabi nambar kow ilaa labaatan markaa qabsan lahayd nambarka nasiibkay waxaa ka dhigaa lix iyo toban waa maadsan tahay waxaan u fiiri doonaa markaan liibaan waxaan u fiiri doonaa niraade nasiibkiisa waxaana fiirin doonaa saaxiibka shaafici waa maadsan tahay guddoomiye shirkadda waxay ugu talo gashay baktiyad baktiyo nasiibka ee u qabanaysa ciidulfidriga awoodeed lambarkiisa hadiyad qaali ah waana lasoo bixin doonaa insha allah liban se u aragtaa hadiyadda shirkadda beeko ay ku guddoonsiinaysa maalinta ciidda ee farxadda aad iyo aad aan ugu faraxsanaa waa maadsan tahay waatana hadiyaddaada liban waay waa maadsantahay waayaag daawadayaal mar kale waxaa nala taagan mid ka mid ah dadweynaha ku nool caasimadda muqdisho marka hore soo dhawo magacaaga waa dhawaan ogan assalaamu calaykum magacay waa abdicasiis bashiir sahal abdicasiis haddii lambarada aad la socotay waa nambar kow ilaa iyo labaatan waxaana kuusan hadiyad ay kugu talagashay shirkadda korontada ee beeko oo ah shirkad bixisa koronto tayadeedu sarayso nambar lix toban uu baxay waxaa bannaan ood keliya sagaal iyo toban nambarood nambar kow ilaa labaatan oo nambar lix hore u baxay marka nambar lix toban hore u baxay marka nambar qabso nambar sagaal nambar sagaal waxaan kuu fiirin doonaa hadiyadda ku xusan nambarkaas shaafici waa maadsan tahay guddoomiye lambarkaas waxaa ku xusan hadiyad qaaliya ee ugu talo gashay shirkadda korontada beeko ee guuleystaha ay sidee u aragtaa shirkadda korontada beeko hadiyaddan qaaliga ay ku guddoonsiinaysa maanta ciidda walahi horta beeko horta had ka hor waxaa ugu baran yani adeeg taya leh maasha allah koronto fiican waa ka helne maantana waa kanakana yani hadiyada ugu helay marka aad iyo aad dhammaan shaqaalaha beeko waxaa leh ciid mubaarag hagaag daawadayaal weli waxaan bartamahan kaga jirnaa barnaamijkii ciidka ay ugu talagashay shaqaalaha ama aniraada shirkadda beeko inay kula dabaad degto dadweynaha ku nool caasimadda ee muqdisho markaan waxaa ila taagan mid ka mid ah dadka ku nool caasimadda muqdisho soo dhawo magacaaga mahad maxamed waa dhowahay feeko waa maadsan tahay lambarka aan qabsadana waxa uu ahay labaatan lambarka feeko waa u mahad celinaynaa amaalmarinta ay macnaha dadka sharafta leh oo yidda ay macnaha ku sharaftay kuwana way ku guulaysteen kuwii ku guulaystana allaha naga dhigo haddana aniga lambarkayga labaatan waay waagaag magacaaga marka lagu celi mahad maxamuud axmed mahad lambarka labaatanka hadiyadda ku xusan shaafici waa maadsan tahay mahadow sidee u aragtaa shirkadda maasha allah maasha allah waa ku faraxsannahay wixii hadiyada waan ka helna wagaag daawadayaal waxaan taagannahay gebagabadii barnaamijkii farxadda ciidda ah aan kula dabaaldegaynay dadweynaha ku nool magaalada muqdisho barnaamijkaana waxaa taabangelintiisa kaalin weyn ka qaatay shirkadda beeko oo dadweynaha ugu talagalay hadiyado kala duwan waxaana jiray nambaro bakhtiya nasiib ah dadweynuhu ay qabsanayeen nambaradaasna waxaa ku xusnaa hadiyado kala duwan markaana waxaana la taagan mid ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada muqdisho marka hore soo dhawo magacaaga waa dhawaa walaalkay magace waxaa shamse cilmi axmed waxaa idinka soo baqday deegaanka ceelasha biyaha shamsa ceelasha biyaha waxaad kaga soo damaashaa tagtay inaad timaadid beerta daarusalaam shirkadda beekona waxay kugu talagashay hadiyad nambar aad qabsanaysa oo keliya nambarkaasna hadiyadda ku xusan waad heli doontaa marka marka hore nasiibkaaga nambar kow ilaa labaatan ku tijaabi waxaa qabsanaya lambarka toban nambar toban waan u fiirin doonaa maryama waxa ku xusan waa mahadsan tahay hadiyaddan ayay kugu talo gashay maryama see u aragtaa shirkadda korontada beeko waa ku faraxsanahay adeega oo bulshada siido waxaa leeyahay meeshaas ka wada barnaamijkiina
هذا هو مهسن مريم عيد ونكسن حيد الله يا دمان ملاحظي شقالة إذا شركة باكو عيد ونكسن كل عام وأنتم بخير عيد عيد إلى عاف مدن وقارسيو هم مهسن تسولو لو داشت أنا شرفت لي ويلي وحان لحظة كده جرنا برامشك عيدة يقول لك الشيء شركة باكو إن ما علنت كواد عيد الفدرقة أي فرحات كل قادتو دوينها كنا عاصمة مقدشو هذا هو حائلتها أغن متكمي داد دوينها كنا عاصمة مقدشو سولو ملعب بسم الله أنا مقعيوك بلاوة مقعيوك هو إلياس عبد الرحمن صلاة إلياس وحاجرة نمبرو كو التركوك بلاوانا إلا اللباطن كوك وعانا بحي نمبر لباطن سقال يو نمبر اللي حيطمنا ويبحين وعانا نمبر هذا صوارة دماء وحقوح سنها ديدو الشركة دباك وقتلق الشي يدونا أكون العاصمة دا مقدشو مالك النمبر كاد نسيبك يكتجابين ليد بسم الله أنا نسيبك يكتجابين أيو نمبر كان دورنا وحواهي نمبر سديد يتمن إلياس نمبر سديد يتمن إيا ديدا كحسن شافعي 18 والله فيرنا على نمبر 18 ان شاء الله صقوا تمام waxaan ana la taagan mid ka mid ah dadweynaha halkan u soo damaashaad tagay ee markii hore soo dhawow Sumayyo Maxamed Tuur Sumayyo waxa jira baqti nasiib nambaro waxa qabsan karta number 1 ilaa 20 nambaro baxa jira hadii nasiibkaaga aad tijaabisid nambarka nasiibkaaga ku tijaabin lahayd number 4 number 4 Sumayyo nasiibkaaga aanu fiiri doonaa Shafi waa maantay sumayo iyo lambarka ay qabsatay ayaan u raadinayna insha Allah sidee u aragtaa hadiyada ee beeka ku siisay waa faraxsanahay waa yaag daawadayaal wiil faan oo leey fara kama qodna waxaan dhaxda kaga jirnaa barnaamijkii farxadda ciida oo beesh shirkada beeko ay ugu talagashay in daawadayaashana sharafta badan sidoo kale dadweynaha ku nool caasimadda muqdisho ay kula dabaal degaan farxadna kula qaybsadaan waxaa jira nambaro daawadayaashana ay qabsan karaan oo ka bilaabanaya number 1 ilaa 20 maadaama nambaradu baxay aad u tirbadiin markaan nambaradu waan caymi doonaa waxaana jirta nambaro ay qabsan karaan daawadaashan marka soo dhawow markii hore waxa qabsan karta nambarada 8 13 19 mid kamid qabso bismillaahir rahmaanir rahiim muslimiinta soomaaliyeed waxaan u mahadsharaynaa ciidul mubaaraka oo mushaareenaya alxamdulillaah ilaah baa mahad iska leh lambarka aan qabsanaayo lambar 3 waaye lambar 3 lambar 3 iyo hadiyada ku xusan waan ku fiiri doonaa shaafi أحمد سيدي وارت هديدة أي كسيس الشركة كورنتا بيك ما شاء الله الحمد لله إله بعد ما تسكى هدي في عم بيحس بيكو عفت بيك سو عيدك تي قد ماذا دركين لي وما سنت هاي عيد ونكس وات هاي حتى أنا وحنا لا تاجن ميت كم ذات دونها كنا ولا عاصمة ما قالوا مقدس شمر كور سود وما قاعدة ما قاعد يقوى إسماعيل محمد علي دتك دونها دون حلا هاي عيد ونكس اسماعيل وحاولنا برامج انا قلت لك اني ان فرحتها عيد ان كره خاد النود دونا كره مغالي مقدشو وانا جرا هديدو اي شركه بيكو او تلا غشاي دونا كره مغالي مقدشو مركه هور سو دوو نمبر كا دسيب كاي كنت جامن لهيد وانا جرا نمبر دورا نمبرو وحكي بلاوانين 22 ما دام نمبرو اي انت بدن بخين مركانا وانا سيب كاي كنت جامن كرتا نمبر 3 8 12 اي 19 waxaan halkan hambalyaad weyn ugu diray shirkada Beko waxaan salaamayaa muslimiinta dhammaan ee ku nool yihiin lambarkayga aan tijaabinay waxaan qabsanayaa number 8 number 8 iyo hadiyada ku xusan aan ku fiiri doonaa shaafay wa maasanta macallinka waxa la siinayaa hadiyada insha Allah ilse waa aragta hadiyada korontada shirkada korontada Beko ay kugu talagashay aad iyo aad waan ugu hambalyaynaa shirkada Beko hadiyada ay nasiisay xaqiiqo soo ciitagtay Ismaaciil waxaan ka soo ciitagay
bandheere waxaan la joogaa mid ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho waxaan ku sugannahay beerta weyn ee Daru Salaam markii hore soo dhawow magacaaga waan dhawahay magacaygu waa Fartuun Cilmi Ahmed waxaan soo ciidaystay ceel shabiyaha Fartuun maanta barnaamijka waa Baqti Nasiib waana hadiyadaha ku xusan nambarada waana hadiyadaas kugu talagashay shirkadda Beko markii hore muslimiinta waxaa leedahay kadibna nambar qabso oo nasiibka ay ku tijaabi nambaraduna waxay ka bilaabanayaan 1 waxaan ku igiin 20 tamam muslimiinta meel walba joogaan waxaa leeyahay ciid mubaarak kula caamantum biqeer nambarka qabsanaya waxa waa 15 nambar 15 iyo hadiyada ku xusan Shaafiicay waa mahadsantahay waa loo fiinaa lambarkay aad u mahadsantahay sidoo aragta hadiyada ee Fartuun ku siinaysa shirkadda korontada Beko Beko waxaan leeyahay jir oo jooga beesho Beko waa nolosha barkeed waa mahadsantahay Fartuun abaayo hay mahadsan wili dawadaal waxaan bartankan kaga jirnaa barnaamijkii aan ugu talgalnay inaan farxadda ciidda aan kula dawal degno shacab weynaha ku nool magaalada Muqdisho barnaamijkan waxaa hadiyado ku bixinaya shirkadda Beko oo ah shirkad bixisa koronto runtii tayadeedu aad u sareeyo marka waxaan la joogaa mid ka mid ah dadweynaha ku nool caasimadda Muqdisho marka rasuul magacaaga Cabdifitaax Shanuur Yuusuf Faleedaha Cabdifitaax barnaamijkan waa barnaamij aan ku gudoonsiinayna hadiyadaha waxaan dadka hadiyada ugu talagalay shirkadda Beko waxaa jira nambaro Baqti Nasiib ah dadku ay qabsanayaan nambaradaas waxa ku xusan hadiyado marka aad iftaax nambar 1 ilaa 20 nambaradu marka nambarka aad nasiibkaaga ku tijaabin lahayd lambarka aniga aan qabsan lahaa wuxuu ahaa nambar 10 aad iftaax nambar 10 iyo nasiibkiisa aan u fiirin doonaa Shaafiic waa maasantahay waxaan u fiirinaynaa waraaqada shirkadda waxay ugu talagashay hadiyada insha Allah sidee u aragtaa hadiyada ay ugu talagashay shirkadda korontada Beko aad iyo aad ayay u maasantahay shirkadda korontada Beko waa macaamiisheedana waa kamid ah hadduu Ilaahay raa waana aad loo xaqii ka soo ciidag tagaa waxaan ka soo ciidag degmada Kaaraan aad u maasantahay Kaaraan waxa u rajaynaynaa qabow insha Allah waayag daawadayaal gabagabadii barnaamijkii farxadda ahaa ee daawayaasheena sharafta badan ee ku nool caasimadda Muqdisho aan kula ciidaynay waxaan ku sugannahay haddan aan joognaa oo dadku halkan aan abaalmarin ku siin doonaa waa Daru Salaam beerta weyn ee dalxiiska waxaan la joogaa mid ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho waana dumar markii hore soo waa dhawaa wala magacaaga waa raxmo xareen dhaqmaal iyo tan waa garti raxmo waxaa jirta nambaro Baqti Nasiib ah oo daawadaasha ay ku heli doonaan hadiyado marka nambaradu marka 1 ay ka bilaabanay 20 ku igi marka nambar qabso oo nasiibkaaga tijaabin 7 qabsana nambar 7 qabsanaysa markaan Maryama ay nasiibkeeda fiirin doonaa Shaafiic waa maasantahay Maryama lambarka u soo qabow bal waxay hadiyad ku guuleysatay sidee u aragtaa shirkadda korontada Beko hadiyada ay ku siisay raxmo abaay walaay farxadaha u arkaa ma sha Allah maadaama ciidda farxadda ka qab qaadato waa maasanta aad u maasanta xagee ka soo ciideysatay maad gubta Cisaab ma sha Allah ma sha Allah Allah ku barakeeyay hey walaal ciid wanaagsan hey ciid aan ku nool magaalada Muqdisho waxaan ku sugannahay beerta weyn ee Daru Salaam markii hore aan soo dhaweeyo soo dhaweeyo waa dhawaa walaal maasanta waa dhawaa magacaaga magacayga waa Maxamed Warsame Maxamed Warsame waxaa jira barnaamij farxadda ciidda shirkadda Beko ay ugu talagashay dadweynaha ku dhow magaalada Muqdisho waana Baqti Nasiib nambar aad qabsanaysa oo nasiibkaaga isku jabinaysa marka nambarka 1 ka bilaabanaya wuxuu ku eegay 20 waxaana ku xusan hadiyada ay kugu talagashay shirkadda Beko Masha Allah shirkadda Beko aad ayay u maasan yihiin Baqti Nasiibka nambarka aan ku tijaabinayo nasiibkiigana oo wuxuu noqonayaa insha Allah lambarka 17 aad waleedmo lambarka 17 aad hadiyada ku xusan Shaafiici waa mahadsantahay walaale waa lagu fiirnaa lambarka 17 aad u mahadsantahay sidoo aragtay hadiyada ee Beko ku gudoonsiinayso marsamo Masha Allah shirkadda Beko aad iyo aad ayay u mahadsantahay runtii qabtanaha korontada oo haddana hadiyada nagu daray ciidda aad iyo aad u soo dhaweynaa waana maasiin 100% xaqiiq ka soo ciidaysataa haa waxaan ka soo ciidaystay deegaan weynaha Cisaab Cabdi Gubta waa mahadsantahay waa mahadsantahay ka mudan walaal iyo mahadsantahay waa tahay wili waxaan ku sugannahay Daru Salaam waxaana nala joogaa mid ka mid ah dadweynaha ku dhaqan caasimadda Muqdisho marka hore soo dhaweeyo magacaaga Maqdis Maxamed Maqdis Maxamed Maqdis barnaamijkan waa barnaamij farxadda ciidda ay dadweynaha Muqdisho la qaybsanayso shirkadda Beko ee korontada tayada leh bixisa soo dhawow waa Baqti Nasiib nambar 1 ka bilaabanaya 20 ku egyahay nasiibkaaga tijaabi nambaro qaarna way baxeen marka nambarka nasiibka ku tijaabin leed 19 nasiibkeeda gabadha waxay ku tijaabisay 19 markaan Shaafiici hadiyada ku xusan nambarka insha Allah waa fiirneyna hadiyada ku xusan 19 Maqdis sidee u aragtaa shirkadda korontada Beko hadiyada ay ku siinayso hadiyada aad u qaali waa soo dhawayla ka waran farxadda ciidda Beko inay kula qabsatay diyaar u tahay
وجعلنا لقسطي وياك دابا ديال ولي وحمبرتن كجرنا ولي بقى عن قبيه ودن بيز بس وقارلي برنامج كي فرحدة عيدة هذا دوينها كل دق المجالات المقدسة الله خير سنة سير شركة باكو سدوا كلنا جوب جوج أي خيب كعيد حتى وحنا لا تاجر متكم إذا دوينها كل دق عاصمة المقدسة عمر كور سود وما قاعدوك بلاوية يحقو على سيد برهان تاني سيد برهان برنامج كان برنامج فرحدة وانا برنامج جديد اتكون كل رسي كل سلسلة نمبر هذا وحاجر بختان سيبا وحنا كبل لوانا نمبر كو إلى لوات مركا نمبر كاد نسيبك كوس جابن ليد نمبر شاني تون نمبر شاني تون نسيبك كوس جابن ساعة مركا نمبر شاني تون يهديد كو حسن شافي عنو ليبيا وما سنتا قدوم ولا فيرنا نمبر شاني تون يهديد كو حسن ما يعلم هاي سيد بلين سو أركتا شركة كورنتا بيك هديد يكو دون سينة زمان تعيدة ما شاء الله سيفي عم أريم ونكسن حقيقة سعيدة ستادي دار السلام ما شاء الله سودو سودو وياك داو ديال جبجودي برامج كي فرحدة أها دوينها مجالة مقدسة إلى خمس سنين سي شركة بيكو يعني سو جاري سيد إبراهيم أودم بيه دتك حديد نصيب كوي شيء نكو جولستان وعرجينا يا إنسانة كان سنة كي سكلا إله سبحانه وتعالى إن برشوش برواقو نو جارسيو وعن تاجرنا هاي دار السلام أفاف كوري أركوري وحصوت دعوتين قبيه هراء إن أما قبيه اللي برامج جينا تلقوها دار السلام عن تجنين وعنا سو كلا عن تجنين إسقاس كبنادير قبيه هراء قبيه دحنا وحن تجني إسقاس كسيناي قبيه ودم بين دار السلام عن نمت قبيه تجت ور وحن كوكب النبي جودها دار السلام عاتنا وحن تجنا عفاف كور دار السلام جودان دابض يال برامش كي فرحة دار أنا قلت لك اللي دونها عاصمة مقدسة إن الله قيب صنع سيد أكرنا شركة بيكو إتابع جريدة سي هديد ما يقدون سينسي وأنا جنتا تاني كلاتة صاحب يال أنا قوس كدوان بيكو يجوب جوب حين لنا هيدا بتجليه